golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kalsoonidii kala laabtay gudoomiyaha xisbiga UCID Faisal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu yahay shaqsi aan lagu aamini karin mas-uuliyadda Soomaaliland, iyadoo loo sababeynayo sida la sheegay in uu kala geynaayo beelo wada dega Soomaaliland. Xisbi urur siyaasadeed waxa ka mamnuuc ah in ay faafiyaan daabacaan kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeelo u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyay iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodan leh iyo Qorilugu. Ugu dambeyntii, maadaama oo mabda' ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas-uul qaran, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faisal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembi gelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi, waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale, wuxuu ka hor yimid qodobka 321 ee xeerka ciqaabta guud iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan. Darteed, wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aannada: kow, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka; laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku ka qaado xasaanada si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faisal Cali Waraabe oo baal maray xeerarka kor ku tilmaamay; in xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faisal Cali Waraabe warbaahintiisa. Munir Muuse Bujeeti, Munir Kaskey, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.